cirdyada jubada agdhigooduya awra mare dhammaan caawa waa caawado caalan quruxley isigeeye sinimo caadiyogu hekaale waqti xaraarayaa cirdyada la galay dishi caalanko oogas qoraataye cawra mare dhammaan waa inaan ciidne amirowa ciyaarteenan caalanka loola sidayihiin cadceed hablamidab caso kuu cawiriyahayo inta cidda ka baadan geelcayimadlo cadadaga kaba cawra mare ayankoba uu camiiraye sidayihiin cadceed hablamidab caso kuu cawiriyahayo inta cidda ka baadan geelcayimadlo cadadagan lay cawra mare ayankoba uu camiiraye xilligooda gabo caadadeeni yori daaqinkeeni cusla waa dad caadaystayoo looxadaano cashir lagu qori dhalinyaro caweyskii ciyaartaad keeli xilligooda gabo caadadeeni yori daaqinkeeni cusla waa dad caadaystayoo looxadaano cashir lagu dhigi dhalinyaro caweyskii ciyaartaad keeli carrigii kismaayo cirkii heliyo cabtukaabtaroon oo cagaarkay ka baxay cidhifyada raxoode cidadatii ugub camalsanoy cawra mare dharan carfis quruxsan iyo intu gabadh camo yaa ciyaarsiiyo iyo dhashaba carrowo carrigii kismaayo cirkii heliyo cabtukaabtaroon oo cagaarkay ka baxay cidhifyada rahmatullaahi wabarakaatuh baasha baariyow qormale waa idin salaamay waxaa weeye ninba magaciisa ayuu ku sharfan yahay isla markaas nasabka qormale waa dad ilaahay sharfay diin u saaxiib ah darajo u sooxiib ah dad soo dhaweyn u saaxiib ah xeebtaan iyo geeska koonfureed inta degta qabiilka inta dad qabata qabiilka ugu sarreeya weeye dadnimada maanta haddii aan ku digin asaga ee qormada ilaahay siiyey uu ku degan yahay dalka gudihiisii iyo dibaddaba waxaa weeye wuxuu ku helay camal samadiisii iyo islaamnimadiisii oo haddii aan ku digin heer gaarsiisan taas ayaad ogaanaysaan midda kale waxaa weeye qormale dad baa yidhaahda caynba cayn u kala bixiya qormale waa ina ibraahim gardheere soomaali qormale waa ina ibraahim gardheere soomaali samaaluhu sagaal buu dhalay sab ayaa la dhashay labada sab iyo sagaalka samaalaa la yidhaahda isla markaas hadda isuma malaynayaan asag iyo garre inay wada dhasheen axmed gardheere waa garre naanaystiisi weeye garre laakiin asagu waxaa weeye garre gardheere weeye gartanta nimanka la leeyahay waa isla degan yihiin ee waxaa weeye waana is yaqaanaan waa isogyahay nin waliba nasabkiisa hoostu ka wata waa isogyahay ee waxaa weeye cidda la yidhaahda ibraahim gardheere waxaa weeye hadyaanu ku diidan waa cawrmale ilaahay subxaanahu watacaala waa badiyey intan kaliya maaha laakiin meeshaan qurbadna casaanuu ku yaryahay sidaas la ajligeed waxaan codsanayaa dadka haddii la ku diidin ee leh ibraahim gardheere
ومن داروده daaroodku wuu yimid diin buu u soo doontay waana siiyey diinta ayada ahayd dadka uu asaga diinta barayna waa nimanka la yidhaahdo warsangeli haddana insha allahu waa isku soohan yihiin warsangeliga waa dadkii diinta u yimidoo diinta ka cabay awrmale waana waraabiyey geestan koonfureed waxaa weeye deegaankooda waa taqaanaan nimankan haddii aan ku diina afarta ilmo soronsoor la yidhaahdo iyo ayaga waa soohidiin waa degan yihiin waxaa weeye wadagoodiga ka mid ah gaaljeclaa ka mid ah ciisaa ka mid ah waxaa ka mid ah haddii aan ku diiday nimankan kale muxuu ahayd la leeyahay marka gaaljecel iyo soronsoor gaaljecel soronsoor masaro soronsoor iyo ilma haddii aan ku diidinaan dawadiya soronsoor insha allahu ninba intuu yahay asaga haddii aan ku diidin ayaa og xeebtiisii iyo xaaladiisii marka insha allahu waxaa weeye waa ilmo samaale waa ilmo haddii aan ku diidin ee la yaqaan dad maanta haddii aan ku diidin dad maanta loo magac bixinayo loo walqaraya ma aha waa dad la yaqaano nasabadooda waa dad maanta haddii aan ku diidin meel lagu ogyahay weeye hase ahaatee adinka qurbaad ku dhalateen ma taqaanaan dadku waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan moogi birga daawad wuxuu yahay haddaba ogow dir irir samaalo weeye samaalaad isugu imaanaysaan adiga dir waa wada dhalateen waxaa weeye nimankan la leeyahay irir samaale ayaad ka mid tihiin ibraahim baadna ka soo gashaan ilma awrmale ibraahim gardheere samaalo weeye samaala wakaas hadeel sida wanaagsan oo xafladan loo agaagsimay waxaa ku mahadsan insha allahu eeladii dadkii nasabada ka dhashay oo ilma haddii lagu diiday muxuu ahaydeen awrmale ayaa ku mahadsan dal iyo dibad meel kastaba ha joogo ilaahay waxaan noga rajaynayaa in ilaahay subxaanahu watacaala siday ciribta isugu keeneen eelada isula raadsadeen oo wanaagga ay u hogaamiyeen in cimrigooda ilaahay u barakeeyo ilaahay waxaan noga rajaynayaa horta waxaa weeye dadka haddii aan ku diidin waxaa la rabaa nasabadu in haddii aan ku diidin mar kastaba la xuso maxaa jira waa adaada ka yimide kan hadda dhashayna inuu ogaado nasabadaada meeshay ka timid ninka isilkiisa hadduusaan aqoon ee haddii aan ku diidin qorbo ka dhashay waxaa dhagan ceyna meesha loo keena si uu ogaado haddii aan ku diidin meesha u dhashay wuxuu yahay afku ku hadlaya ciddiisi waad aragteen waadna ka dhawateen ormale hal af keliya kuma hadlo may maxaa tiri waa ku hadlaa waxaa weeye intaasna waxaa weeye asagaa ku saabsan saasuu u firaarsan yahay intaan geelu ku diiday ormale aan sheeganaynin oo ormalena u dhashaybaa caliya ka darafka laa cadad walaa xisaab soomaalida dhexdeeda saasuu u daadsan yahay markii la yidhaha arberi ormala u dhashaa la yiri laakiin macaqaan ciddaan ka ahay uu ku leeyahay waana runtiis marka waxaa loo baahan yahay nin waliba cidda uu ku dhashay lama huraan waa caws jiilaan soomaalidu saasay ku mahmaahataa waxaa laydinka rabaa nin waliba cidda uu ka dhashay ma huro waxaa laydinka rabaa isku duubni ninba cidda u dhashay waa inuu isku duubnaadaa maanta adduunyada hadda la joogo waxaa weeye waa mid samin aakhira lagu jiraa walaalkaa inta haddii lagu dilay adan haddii lagu dilin ka fujin karin waa dhibkeeda ay leedahay laakiin maba taqaanida maxaad ku fujinaysaa inuu walaalkaa yahay in kale waxaa la isku aqoonsanayaa hadda muxuu ahaydeen waxaan la leeyahay isgaarsiinta ayaa hadda aad dadka heer u gaarsiisay marka waxaan rabaa calankaas sharafta lihii maanta ormale uu wadaagay in kor loo qaado calankaas waxaa loo sameeyey ormale dal iyo dibad meeshu joogaba inuu mideeyo
inuu haddaynu ku dido isku aqoonsado calamkaas ma aha mid loo sameeyey cayaar ujeeddada laga leeyahay faham waxaa weeye isirkiisa meeshu ka yimid waa soomaali isla markaas wuxuu ka yahay cawromale saasa weeye haddiaanu ku diidiyo inaad saas ku midoowdid oo isku aqoonsatid haddiaanu ku diidinen isir iyo diinba insha allah meed ka samaysanta mise meesha aad ka soo jeedo inaad ogaatid baa loo baahan yahay isirna waxaad ka soo jeedaa cawromale diinna waxaad ka soo jeedaa dabagalkaaga muslim baa tahay soomaali baad u dhalatay waxaa weeye waxaad ka tahay sagaalka ilma soomaali qoys ka mid ahaa tahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله waxaan igu salaamayaa dhammaantiin inta shirka kasoo qayb gashay cawada xafladda Cumar Ibrahim 18 Agosti waxaan leeyahay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cawada meeshan waxaan iskugu imaaday waxa waaye xaflad ka turjumayso beelweynta Cumar Ibrahim dawaaldegeeda ku saabsan midnimada reerka iyo isku duubnaanta iyo wadajirka reerka dhammaan meel kasta ay joogaan dunida cawada oo kale waxay u tahay xaflad iyo isku imaasho iyo dabaaldeg marka waxa hadda iskugu maani dhammaanteen waxa waaye inaan u dabaaldegno arrintaas midnimada reerka meel kasta ay joogaan adduunka meel kasta ay ka joogaan marka insha allahu waqti dambaa lagu jiraa aan is dhegaysano insha allah dad maxaa jiro meel fog ka imaaday oo rajaynaya inay marwab ay laabtaan marka waxaan rajaynaya aan is dhegaysano kadib wixii kala hadal kadib waan ka gelinaa insha allah tan ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta aqbashay cawada xafladda inay isu qayb galaan oo walaaladooda rag iyo dumar leba ay ula dabaaldegaan xafladdan quruxda badan oo la soo agoosimay waxaan leeyahay jiray dhammaantood waa u mahad celinaynaa marka u hore tan labaad meeshan hadda aan joogno urur oo ayaa active ayaa jiro oo ka shaqeeyo danaha reerka meel kasta oo Kenya ka mid ah ka shaqeeyo midnimada reerka u taagan mar kasta oo suxil qaamay waqtigooda geliyay qarashkooda geliyay wax kasta geliyay marka insha Allah wax rajaynayaa dhammaanteen intii hore joogtay oo ku jirtay arrintaas inta haddaba ku cusub inay doontaas ku soo biiraan oo midnimada reerka iyo wadajirka iyo iska warqabka ay mid ka noqdaan ayna inta maqan iyo inta joogtoba ay isdhiirgeliyaan marka insha Allah taas waa qodobka labaad waay insha Allah waqti ban waa la marayaa waxa kale ii sheegayaa waxaa jiro madax ka mid ah reerka siba dowladda Soomaaliya ka mid ah oo salaan guud u soo diray xafladan guud cawada ka dhacaysa holkan marka insha Allah khaas ahaan wasiirka dowladda federaalka Cabdixakiin Alaqabe kan qofka labaad ex wasiir Maxamed Cumar Geedi kolbada inta hadda cawada meesha imaatay waxaa 90% iskugu imaatay waa dhalinyaro inaan u istaagno midnimada reerka inaan u istaagno isku duubnaanta reerka inaan u istaagno wax kasta reerkan horumar uu horseedayo ayaan isku boorinaynaa adduunka hadda la maraayo waqti maxaa waayay lagu jiraa qalinka u shaqeeyo markaan siiba inaan waqtigaas ka faa'iideysano inaan waqti gelino waxbarashada diini iyo maadi labadaba inaan caruurta hadda soo insha Allah ay maanayso inaan naqdaan kuwa beer loo soo falay oo waalidintooda u faleen ay ku
ay ku camal falayaan marka insha Allah wax rajeynayaa anaga da isaga hagaajino waxa naga dambeeyay wahagayaan markaan teeda kale hadda waxa jiro social media waxa la dhahaa adduunkan hadda ayaa jiro oo positive iyo negative labada leh marka waa mid loo aflee waay saan ugu faa'iideysana ay ku xiran tahay markaan markasta aan isku dhiirigelinaa in wanaaga iyo isku dubnaanta iyo horumarka aan ka wada shaqeyno diyaar u mudanahay waxaan lihi jiray wax kasta wax ka bilowdaan meel ay ka bilowdaan meelna ku dhamaadaan markaan hadda tan waxay noo tahay bilow insha Allah in la xariiriyo la iska warqaba la isku duubnaado guddiya jiro Nairobi iyo Garis email kastaba in la wada shaqeeyo in la isku duubnaado in wada jirka la wada shaqeeyo inta fararqo laga dheeraado aan isku baraarujinayna insha Allah mar kale ugu dambeyn guddiga dhalinyarada odayaasha dumarka kulli beesha beelweynta Cumar Ibrahim waxay baaq nabadeed u diraysaa shaqaqadii ka dhacday maalmihii la soo dhaafay degmada Gaarisa waxaan leenahay xilli dagaal lama joogo xilli adduunkan dagaal waqtigiisa waa soo dhamaaday haddii isfaham dare ay jirto in miiska lagu xalliyo wax kasta si nabad ah lagu dhameeyo ayaan soo dhaweynaynaa haddaan nahay beelweynta Cumar Ibrahim marka insha Allah waxaan baaq u faraynaa culimada diinta Soomaaliyeed odayaasha oday dhaqameedyada dhammaan wax kasta oo dhiig keenayo in laga fogaado oo la dhiirigeliyo nabadda iyo waxtarka wax bulshada u keenayo marka insha Allah waqti dambe la marayaa dhamaantiin waxaan leeyahay isku duubnaada magaciina kor u qaada insha Allah xafladana insha Allah sanad kasta insha Allah inay ka badato iyo in la sii wanaajiyo iyo wax laga badan rajaynayna insha Allah soo qorsheyn uu yahay oo maasantiin hormada waxa lagu amaanaa xagga diinta marka salaanta markii la maqlo waa inay arki gasho hoolku waa inuu qayliyo dhammaan waan salaamayaa hay raxmarku waxay yiraahdaan caawo kalena madaxana furan magacaygu Ibrahim Hussein xaqiiqatan waxyaabaha uu hadalkiiga soo bixinaya waxa kamid ah maba ana filanaynin ba intaan oo kale inay wada imaanaysa meesha يعني sababtu waxa weeye hadaynu nahay reerka Coormale dad aad iyo aad isku jecel aad iyo aad isku wanaagsan banahay haday joogaan dibad haday joogaan dalka gudihiisa haday joogaan Soomaaliya haday joogaan Kenya haday joogaan meel kale marka waxaan marka ugu horeysa aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa imaanshaha aad ka soo qayb gasheen xafladan dhalinyartii qalbiga wanaagsanaa ee halkan soo qaban qaabiyana ayaguna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa walaalayaal hadduu ilaahay yiraahdo aniga saddex qodob baan kala hadlayaa qodobka koowaad hadduu ilaahay yiraahdo waxa weeye mar walbo aan ilaalino unity-ga isku xirnaanta midanta inaan hal ahaano sida haddaba aanu nahay sababtoo ah ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dardaaran ku bixiyey Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisana noogu dardaarmay inaynan kala tegin oonan kaa carabin oo dadku aysan kaa qaybsamin adduunka waxaa ka jira waxa la yidhaahdo يعني هدي أرتيت قوم أما قضاء إن تهجاميسيت وحتكون سماسة divide كذا قيبي هذا كذا قيبيسيت قضاء سي وحاول يوهجامي كتالي أنا ضد سيدا لو كان اسكوه دوبا أو سيدا لو كان اسكو جعل أو ماشي من اسكوه يارو ولي بحرم لنا يعني جاريا إنسان قادم ليس معنا لما قادم ممكن تتكلم يري جروب كلي على الكوه ياري أو وصل جروب لسميه بعدين تنسكوه يبان محاول لنا زادان قادم لهن دور يطرون جاري ومقالة لنا وريق لها يوضي لها حفلتها ساجرتون announcement لبحين لها وحمنا لها آدي آدد وبضم بإيمان الله سادر هذا المقر وقوه الرسول إن شاء الله تعالى وحين نكون دردار مياه كورا لهان أنا وآده وفر أحسن حفلة إن أن مروا البوك سيدانا يسيك ونفسان أن اسكوه ضمن عنه قلب كلمات الربعين عن معرتي محيل هذا وإن كون دردار موحوي حفلة dadkiisu qalan qaabiyay walaalaha diiskoodii iyo waqtigoodii iyo juhdi badan galiyay ina u duceysaan laana ducay badan sababta waxay duco ku mudan yihiin innaga isku kan keeneen annaga inoo qabteen meesha
سادراد إن ندعو عيسان وإله سبحانه وتعالى أبردان أيضا وقضب كلمات عن ربنا يترد دارمه قضب كسدحات عن ربنا يترد دارمه حويه ماشي أن نشوفنا وهول هول كنا وحنا نجوبه دميرا نظام كيهورا وحصارا إن شاء الله تعالى إنه يستحقنه أنت عن هالك نجوبنا إن شاء الله تعالى أن نسوناجينه وحنا آديات كسو كبقوينا يا آديات أو فرح سنهاي حفلة عاو هالك لو قبتي اسكو إيمات أنا اسكو إيماتين أدبل إن كوبا همبليان يا وحنا الله هاي همبليو وسنة جودي سدحات تي كواد معها تي رواد معها تي سدحات ويا إن شاء الله تعالى وحنا ملان قادنا وبلان قادنا إن كوسا بيننا إذا ولي يتصعد دوم تايو أنت كوي إن شاء الله تعالى جزاكم الله خير وما سنتها مستر إبراهيم سبحانه وتعالى نقول ودين إلهي هو اللي مستي وإلهي دين هو البادية وأول ما نصوص إلهي سبحانه وتعالى وهو اللي مستي الحمد لله رب العالمين إلهي خير كسوته ونوى فجيه مركب وحرمنا لا تقنطوا من رحمة الله إلهي نحريس اليوم قوستو إن مركب عن الدلالة هو شيء عن قبصنا أوكي وحان مركب فرحات دي أنت ما أنت نسوق قلمه قلت مركب وهو وحان نعرف ماشي لك السلامه dadkii meeshaas kugu imaaday ama hawshaan soo waday oo ilaa waqti dheer waa jaraandir adag u soo maray horta marka hore dadka sameeysan ka salaamaya waana u duceynayaa khayrna Allah ha siiyo sababtoo tahay rag ha noqda ma bilcaan ha noqda ninkii khayr ka taliyo ilaahay subhanahu wa ta'ala khayr waafajiya ma yuridu bi man ka khayr yuwafiqu fi ad-din ilaahay subhanahu wa ta'ala saasu dhahay hadii macnaha khayrka alla imaataan ilaahay subhanahu wa ta'ala ولذين ولا شكرتم لأزيدنكم ولا كفرتم من عذاب شديد إلهي ساسونا هذه خير في عني وناك يسكتون نسي يطلق شقيسان إلهي سبحانه وتعالى هرمر إذا قال سنيا وأنا بدبادسان قيامي يدوك أنت بواك بدبادسان مركا الحمد لله وارتدلك أساسا معناها مركا وهرا أنه السلام يا ولا خير الله سيو وطلق عن قيد اسمش اسكوكو كيني waxaan markaa ka codsanayaa maadaama waxa ay siiyeen ay noo dhigeen xafladda quruxda badan aad loo soo adeegsano aad u quruxda badan ay noo dhigeen alxamdulillah inaan meesha markayda aan ka sii wadno haddaan dumar nahay haddaan maxayn raggaan nahay inteena hawshan isku duubnada ay ahaad aan macnaha inoo ahaad sababtoo tahay tafarruq wax laguma gaaro cirbada hadda way yar cirbad soo qaad bal hal xaba soo qaad jabi saa u jebisa marka way jabsame hay mid kale ku soo darbay haddaad jebisa midda labaad ama mid saddexaad lagu darbo dhagax baa ilmada soo maaha ma jebin kartid gacan saacada ugu qabato marka isku duubnooshada tolka saasa aad iyo aad boqolkiiba boqol ayaa ugu fiican tahay marka waxaan rabnaa inaan isku duubnaano oo cadowgeena uusan naga faa'iidaysanan dad isku xiran oo hadageeda isku og inaan noqono ayaa horta naga baahan yahay marka kooban taas waaye ومركا إننا ديننا قبصنا أنا يناسكو حرنانا أنا إسئلالنا محايا قبل إننا إلالنا ويريشينا وحيرنا نبدالها وحكا لو مركا ما يسكو جرتا وحنا مركا نكاهدو دينتو واحد ورسو قفك الإسلام كهو مسلم كهو إلهي سبحانه وتعالى وإليه إنما المؤمنون إخوة وإن الله سبحانه وتعالى يقول إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إليه سبحانه وتعالى ركي بالعام ولا يهدي لا بد ولا يهدي كل رصاب إلهي كده مركا وحا مركا أرهبا ومد أمرا متقنا حوق إنه لسعر أرهبا إنا شلشل ميديا وحب الله في السنة قبلها مقاون ويرشي مقاون أنا على في السنة هو تعبتنا إلى أن مركا أمر إلهي سبحانه وتعالى سوى صنوك الشفر وإلهي أمر النوغر سوى أنا عايز إلى أنه قبلها الوصانا وحكومة يسيد معناها هذه محايا المال الصادق ونسخة ويوحنا وإلى ذا ملا مركا أنه هذه السلاسة محرنا مركا إن الإله سبحانه وتعالى كحرنانا أو أسترنا قليل كان موجود وهذا الإسلام معناه إن معناه الدين تين يصير فريسة خد رسولنا إن أنا سمعنا أنا سحرنا مالك استنا سحرنا دعوة والله ما شاء الله وأدوا في عنها وشان ما تان ما شاء نسوا غير قال والله نقولك بقولات وسولوين وصلت أنا هذا ما شاء من جوجل أنت هذا أخبار سمعنا سكول ما نصب برنامج قلبي يجي الحمد لله ولي ساسا مركب قوي ماضي مركب خير الله يدسيه مركب وشين وإنه بالله من إن شاء الله ولادي يوضب أخلي بلبع يجد بيا مركب إن شاء الله تعالى أنت سأكسر قولي وادنا سنتهين بقول كيبا بقول شرفت لنا كذا شيء رجع هوين ضليرة دمانتين وحان يقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
waxaan rabaa hadduu ilaahay qadiro codka si fiican in loo dhegeysto cawada uwaaska taa madaxa furo dadka meesha fadhiya oo beelaha Soomaaliya ka mid ah khaasatan beesha Coormale aan rabaa taariikhdeeda wax yar in ka taabto beesha Coormale beelaha Soomaaliya waa beelaha uu taariikh weyn beelaha Soomaaliya waa beelaha uu diin jecel beesha Soomaaliya beelaha Soomaaliyeed waa beesha uu geesis beesha Coormale beelaha Soomaaliyeed meesha isugu imaada waa beesha uu geela badan beesha Coormale beelaha Soomaaliyeed waa beesha laga hela kali meel alla meesha ay deganta hadaad tagto meel fadhiisato kun wiil oo xaafid qur'aan ah oo 20 aan gaaran beesha Coormale waa beesha laga hela oo beesha kali oo laga hela meesha tagtid 100 wiil oo nin walba 100 geel u leh beesha Coormale magii beelaha Soomaaliya la tabakoobay Soomaaliya taariikhdeeda qoran waa beesha laga helay hal meel kun gabdhood oo xaafid qur'aan Soomaalida faanayga ma aha markay faanaan waxay ku faanaan geela iyo quraxda beesha Soomaali dhammaan way degaan waxa kale Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu nimcay oo inuu sheego caraba oo ilmaha da'da yar ay ogaadaan dhulka Ilaahay subhanahu wa ta'ala Soomaali markuu wada deji beesha Coormale Ilaahay wuxuu deji meelaha ugu wanaagsan oo ay kamid tahay Jubbaland oo ay kamid tahay Koonfur Galbeed oo ay kamid tahay Baay Bakool waxaan rabaa inaan nii fahansiyo dhulka ida oo beesha Coormale ay degan tahay waxaa laga helaa beero waxaa laga helaa geela aad ugu dhaqmo meesha geel loo doonto waay waxaa laga helaa diinta meesha loo xireysto waay oo loo aado waay marka Soomaalida waxay dhahdaa kuma maadaan gabar magii la guursanaayo afar shay loo guursadaa ومالها ودينها وجمالها ونصبها قبل Coormale انت سوق ويدش marka waxaan rabaa cawada rag badan meesha joogo oo wax gabdho gaadgaadahay waxaad yeelaysiin hadee shuruudaas dad buuxi kara banaanka iska joog laka ma goor waa in 140 lagu abtaxay ma gabar Coormale la siinaayo waa in afartaas maada asliimaad ومالها وجمالها ودينها ونصبها انتاس قبر Coormale waa ka simintahay marka dhanaca wiilisha daan aado waxa laga yaabaa ragga meesha wada fadhi oo hadda rag dalay umareysay subax hadii la bilaabo kula xaafid quraan waa waxa la rabaa marka inaan ii sheego oo aan ii fahansiyo waa maasantihiin 100% Nairobi waa iska dhibadantahay meel fog laga imaanaa waxa waa iska jaama jiro dadka inta way ka badiyeen waa maasanyihiin dadka xafadan soo asaaflay oo intaan xafadan soo qalqaalay xafladan soo diyaariyay insha Allah abaal marin waa la siin doonaa cawdkaada ka taagan dida ku dadaalay dida juhdi badan ku bixiyay dida daal badan ku subi dida bisha anaga fariisana insha Allah adiko arkaysin yaa la siin doonaa shahaada insha Allah abaal marin saad u faraxdaan dadka shaqadan ay soo qabtay insha Allah adikan u ogaataan dadka dabana ay u dadaalaan waxa la rabaa marka Soomaalida waxay tiraahdaa kuma maahda biisu qofku u dhirga biyaha qofka sacbiisu waxa laga wadaa biil uu soo dar galaas uu soo dar in taanta kor tagtaa ka fiican waxaana daaqda Coormale dal iyo dibid calankan sanadkii saddexaad waa magac xaflad loo dhigahay intaas waxa loo dhigahay jilka yar inay dhihin aaw Coormale calankiisa aaw sumadiis intaas waay calankan waa calanka Soomaali dad Soomaali baan nahay Soomaalidan lamid nahay laakiin nin walba xoolaha ma gil dhigana sumad gooniso kuma dhigto
sumada coormala waa kaas sumada coormala waa taas aad arkaysiin waxaan kaloo rabaa cawada madaxaan na furo fanaaniinta coormala aw mise anaa ina fanaan naqlada heesta manii bilaaba anagu waxaa nalaga helaa rag fanaaniin anagu waxaa nalaga helaa rag xaafid alqur'aan anagu waxaa nalaga helaa ilaah waa kuri abwaan marka intaba aniga intaa isku darsan dad iska soo bixi oo heesaa la rabaa oo fanaaniin waa loo baahan waxaa kaloo la rabaa oo dadka anaga soomaalida aan dheernahay gabdhaha haddii la dhex gala gabdha xaafid intaasoo gabar oo xaafid alqur'aan laga helaayo waa yar tahay guri ay dhowr iyo 10 cunug ama 20 cunug oo xaafid alqur'aan ay ku noosha anagu waa nalaga helaa marka soomaalida ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu badi dadka uu sharafta badan uu amaano astur badan ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhali waxaan rabaa taariikhda wax yar inaan iga taabto soomaali dhib baa ku dhacay way qaxday dhibaato badan baa qabsatay beesha coormala ma qax waa beesha soomaali kale aan qax ma la isweydii maxay u qaxin waxa ay u qaxeen waxa kamid ah ilaahay subxaanahu wa tacaala wa'tasamu bihablillah ilaahay xirigiisa qabsad waxa kaloo u qaxeen waxa kamid ah beel qabiilad ma qabiil ma qaan coormala waxa kaloo ay u qaxeen cid walba oo Soomaali ah markay dagaalada dhaceen cid kale waa inta coormala ninkii dhaxgal waa badbaadi ilaahay amaanadiis ninkii xifdi asagana waa xifdi inta soo ilaahay ku xifdi waxa la rabaa marka oo kaloo jiro oo taariikhda Soomaalida ay ku qoran tahay beelaha Soomaali hadii cawada marti loo soo marti waa beesha kale oo martiqaadka Soomaali oo dhan ku fiican coormala cadeynteeda hadda rabtaan honkel TV gala coormala qoro jublan markii dawladda la dhisay waa beesha Soomaaliyeed oo ergadii Soomaali kale muddo bil ee martiqaad u suubis oo caana igeel kale ku dhirjis wax kale intii la gaaran haddaad honkel TV qortiin waad ka helaysiin ilaa uu naxariisto dadaa meeshii joogi oo martiqaadka caana igeel wareejinay Allah uu naxariisto waas xiseen hafa uu kamid ah nabadoon goobweena kamid ah xilwaanka markii dambe dhintay ninka saddexaad aniga ana ka nool dadkaas oo wada dhintay Allah uu naxariisto honkel TV jublan qora way soo bixaysaa marka maadaama aad Soomaali dhan martiqaad qabtaan inta in ka badan waa laga rabaa horumar oo ragga gadaashay fadhi Soomaali weyn intaad u yeertaan inta in ka badan waxba neela ma aha horumar waa dad badan waa dad amaan ah waa dad Soomaalinimo ogol waa dadka Soomaali ku dhinto waxa kaloo jirta Soomaalida taariikh ay soo martay SYL niman la yiraahdo oo xornimada Soomaali u keenaa jiray horumar waa kamid Sheekh Ahmed Gaawi waa kamid xornimada Soomaali dadkii keenuu kamid yahay baraha uu ka soo jeedo marka waxa loo baahan yahay maadaama intaas taariikh leedahay dadkii Soomaali xornimada u keenaad kamid tahan Soomaali dadka akhlaaq iyo diin iyo wax wal u wanaagsan tihiin waxa la rabaa hadii la soo imaaday sharafta qabiilka la ilaaliyo hormar hoolku waa joogay maxaa seewa hadhow kala sarafta caawdani uu arkay sidaad u asturantihiin madaxweynuhu dawladintiin madaxweynuhu wada furi kullu waa ciyaartan hata waa soo gala laakiin in aad lu soo ilaaliyo dadkaas ahlu diinka oo aad ahlu sharafta in aad sharafta loo ilaaliyo yaa loo baahan yahay inta waxay weeli waa maasantihiin wali wax maxad gooniin wixii aan u baahanahay dada meel fog ka imaaday dada Tanzania ka imaaday dada Rwanda ka imaaday dada Mombasa ka imaaday Sheikh Saeed hadda oo kale Mombasa dadku ka imaaday wahay aniga lamaangan ka imaaday oo Tanzania afkeeda intaas waxa loo marayo oo waa sharafta qabiilka in la muujiyo qabiilka Ilaahay waa sharfay laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay qabiilka Ilaahay subhanahu wa ta'ala waa sharfay laakiin waxa loo baahan yahay sharafta meel walba in la muujiyo dad garseeni ka imaada hata waa arkaya qabiilka meel badan oo ka imaaday marka waxa loo baahan yahay qabiilka intaas dad sharaftiis ilaalinay inta hoggaankiisu waday sharafta aad u ilaalinay oo dhooray dadkii iid ahay dadka ka haray waado dadkaas waa horay ay u tageen jalka cusub adinka way jalka cusub waxa loo baahan yahay dhaqanka coormala oo saayst wax laga bedelay dhaqankii beesha coormala ay leeyahay wax yaa laga bedelay
عرمله والدين جعلها الدين تعالى جعلها عرمله قرحته كنت ذا لجري قبل قرحانه كرسي جري ويلي لي وعلى سيلاليو قبل عرمله ننكي أي قبل مركي كرسينا سو حال لي جري كالجيس بلسه وقبل وعلى سيلاليو قولك الصومالي ودم وأفري لكن وأنا قرحتي يو دينتي شرفتي عرمله أصلها هاي لا إلاليو وإما قسان سوما وحاكرون ربا halka inaan ka cadeeyo oo sheego safi ana dhigaha u furtaan fartaan kale maxay qaban kartaa tan maxay qaban kartaa tan maxay qaban kartaa tan maxay qaban kartaa tan maxay qaban kartaa shanta wax qaban karaan Soomaa haddaan isku xirnaano shanta saan lamid shanta saan lamidnahay alxamdulillah waa isku duubanahay wax khilaafna ma dhaxyeela Soomaalida waxyaalaha isku qabsataa jira Soomaalida xilibaan isku qabsataa xilibaan isku ma qabsanaa anaga Soomaalida isku qabsadaan uwaas soo jireen ahaan leen nabadoon isku qabsan nabadoon isku ma qabsan waxaana dadka kale aan xilibaan isku qabsan nabadoon isku qabsan aw waxba isku qabsan isjiid aska dhaxayna dhaqankaas wanaagsan waa leen oo dadka ay wax dadka u daydaan waxaan u baahanahay sharafta diinta ilaahay subhanahu wa ta'ala oo banays oo noo sheega ummadda Soomaaliyeed galaashana fadhiya inuu sheegaysi inaan sidaan u ilaalsinayno u ilaalsano ilaahay subhanahu wa ta'ala oo baqno ilaahay subhanahu wa ta'ala ninka xargiis qabsado ma dayaca wa'tasimu bihablillahi wa ilaahay subhanahu wa ta'ala ilaahay xargiis ninka qabsado ayel islaan duqe kulli waa idin wada salaamay waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرحت إذا عاول مسو كوب كرا ما شاء الله وحن كسب حجارسة وحن إماد نيروبي وحن وقول إمادي علماء الدين دلنير ما شاء الله إداد ودشيدن أو كل عضة مجا عرمل إبراهيم بعد ما هتنتهين هو الجلنت أبقشان مثلا وموجية إن شاء الله بإذن الله الكريم هاي هل نوير أو حان رباط يسوس تاعي عبد الله عرمله يا كتاي إبراهيم يا كتاي درديرة يا كتاي سمالة okay so ceeb maaha marka adoo 6 sano jirta inaad qabiilka la sheegato cunug 10 jirna oo qabiilkiisa ka saay hadii ma xaquuq yahay diyaar hadii ma sarreeyo aya in Ibrahim Gardere Soomaali intaas marka waxa ugu gudbeenaa marka arinta kale oo ah in aan ragii inta baahan soo aasay oo inta keenay اوكي السلام عليكم كل واحد يستاجي محاوي إن أنا أول جود أنسينو رجاس أو يستاجي مدة بدن بالسعودي قام قواد حفل دان مرة إن شاء الله وعينا وحن أبقرني إن شهادة زكوان برنو أما سنتين وعقب كودا وعينا ومحمد حسين قبط قبض شغف عنا قوتي ومنها عرملها قبض بحكي في عيني هاي ضد أو كل شيء اسمايا أو كل شيء قبل كان أو صوماليا نكان قبض بحكي استاجي عرملة ما يعيسون مالكين قبض مركز أركي لكل هو اسمك سينين عصو برني عرمل لمو عرملة هذا
Thank you. Okay, Cabdullaahi maalintii koowaad is aragnay waxaan ku dhahay yaa tahay coor male kadib wax kale u sheegay ma lahan muhiimadda waxay tahay inaan wada coor male nahay waxa kala xaafadaan dhigana السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مي بقشين waxaan salaamayaa oday dhaqameedka culimada meesha iskugu imaaday maamooyinka iyo dhalinyarada dhammaantiin baa idin salaamaya dhammaantiin salaamullah salaanta islaamka idin salaamay magacayga waa Cafifa Cali walaashii ahay eedo baa ii tihiin adeer baa ii tihiin taasna waa ku faraxsanahay yani maxay ahaday yani xaflad oo walaalahaaga aad ka soo qayb qaadatay soo maahan and it's my first time يعني اوكي لغة انجليز هو يرون يفصعنا بهلا اوكي first of all حلها اوكي هاي والله اوكي dad badan horta badana waa ku hadli jiray maanta xoogo yani waa qiraysanay laano walaalahayr iyo qabiilkii hortiisa ku hadlay aad baa u qiraysanahay soo ila faama yani wax badan waa la soo sheegay waa la hadlay hadal hadaa lagu celcelin macno ma lahan caawa xaflad soo sheegay walaal Ibraahim madaxana furan dhamaanteena marka hadalka in la badiyo ma ahan awalan waxay ii sheegayaan dhalinyaro meeshan dhalinyaro baa u badan yani dhalinyaraan nahay waqti aan ugu socdo soo maaha yani waxaa jiro rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay shan samay inay shan kugu imaanin waxay ka mid tahay dhalinyaradaad ka faa'iidayso intaasan duqoobin soo maaha dhalinyarada marka maxaa laga faa'iidaysanaya waqtigaaga wax baro yani qof bilaadan ha sugeen si qaasan gabdhahena u sheegaya nin inaad dhahad guriga ha fadhiisan wax baro xooggaaga cun dhididkaada cun taas waa dhalinyarada oo noo sheegaya dhammaanteena soo wax garday maaha okay tan kale maxaa lahaa coday af soomaaliga jijibin rabay kii aad ku fasaxaad yani ku roontaa ku hadalaa tahay so I can speak either Swahili or English okay okay tan kale coday dhaqameedka hadaa wuxuu dhahay يعني ونو أبتري والله I'm so proud I never knew myself though so ما أنت وأبترسن كرا سانا هاي because أنا يعني ريناتياشي أو سكري هذا وفانا ماشي هاي so ماشي like قبيل كا دنا عابو دنا هو وين أتقانا لو دنا عابو وين أتقفانتا so ما هن so أصل كا وين أتقانا ماشي كسوجيت everything waa wax kugu waajib ah because qofka oo qabiilka sheegay yani waxa ku xaragoona ku faantama qabiil dad caynay maaha soo maahan yaa ka guursadaa iyo yaa walaalsadaa iyo sadaqada u bixin intaas waa bis soo maahan hadda maanta yani gabdhaheena iyo wiilasheeba waa la buuxa meesha waa loo sheegayaa gabdho ku qurux badan maasha Allah aad u qurux badan wiilal ku qurux badan dhamaantan waa haysana intee la aada أنا صاحرة بيرلو قبلها بيرش قبلها صاحرة يعني يا لفوقاني يا لفوقاني قبلها يذكر بيرش فيريا هذه هنا يعني قبل الكريا الآذن قبل بدو أركب أنا ما هذا علماء يا أنا اللي مرها تكله ليش الحفلة دان حفلة waxa soo qab yani xaflad ka soo booday maahan soo maahan
جهد يالقلي يعني like it's hard work though والو شقية والو سو شقية and brother Umar from Patterson has awarded them with قدوميها ويلش بيش عرمله we're so proud of it like his appreciation وحال يقفوا يعني وراك هداوم معلم بس بالعادة هداوم معلم لا يشكر الله صراحة we're so happy next year I hope brother Umar many people will be here young youth will be awarded inshallah I pray I'll be one of them I never took any part as in to prepare this celebration but my sisters Abdullahi my brother and Sareda were here I'm so proud of them they're my younger ones though دلوقتي مركز هذا المبادرة والشيء وحيدا اللي قريب بمشان لو جوجا next year إن شاء الله إن حفلة وين كبلارن إن أنا قبسن دونه I hope next year متى نبغى celebrate كسمايو حمر ده دوكو because إنك شديني إنك ببديني وأنا وريقنا صباح دكوا اللي صوبتها دكوا برو ولا لا بكون حجر أسبحيني but know who you are okay I'm so happy I hope we'll meet next year at a time like this with a bigger a grand party inshallah so Eid Salama and I'm thankful for giving me this opportunity thank you so much brother anigoo matalaya qurba joogta reerka ah waxaan leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka xigta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan arko beesha coormalo inta wada buuxda maasha Allah rag iyo dumar aad baan ugu faraxsanahay sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo imaado xafladan loogu talagalay calankeena ugu dabaaldegayno calanka reerka sharaf bay ii tahay aad iyo aad baan ii wada salaamayaa intiina badan waa taqaaniin intaanay aqoonin anigu magacayga Saara Cali Fanax baa la yiraahdaa barasho wanaagsan qurba joogtan ka mid ahay halgamaadan waan ku jiraa dadka reerkan ay rabo inay u soo halgamaan baan ka mid ahay dadka rabo reerkan inay meel isugu keenaan baan ka mid ahay dad badan oo iga mid ah baa halkan wada jooga ayaga wada salaamaya dhamaantood inta soo abaabushay inta safarka ku timid inta maxay ahayd qaban qaabinaysay gabdha iyo dumarba waxaan leeyahay maasha Allah guuli gobonimo calankeena ha jiro caawana madaxa ina furan aad baa idin salaamaya بعد السلام وحين شيء أنا مسؤول استاجين إن كهلا ما أنفلن قيو مناسبة حوجي لكن وحالو استاجوا رواينا كهلا ميدان وكليه هل كان واحد سبوي ما دور دليرة تبادل بقول كي بتضاعف نيشان ضل كان معنا مع الحفلات اللي كنا مع نهاية حتى الصومالي بقول كي بتضاعف نيشان وحود ذي دليرة أدو كان أركيسان وحم ميدان يا موضوع ما هنكي زود ودليرة مركا إله برانك حكير يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى يعني إله مركو كاذي برانك وحوشة إن داد كانوا كابر لب يريدك هذا أنا أكلب ببيحية محلها رأي قبائله مديد المنصب كأي محلها نصبت إلا الشيكت والله يرادو غير باكسو جيدا لكن وحا منافعة أنا هين وفايدة هين إلا قلت لك الفلا ملقوة أول شيكتو باشا قروحda badan halkan fadhido waxa aaminsanaa inay ka tirsanta beelaha ugu xooggan Soomaalida hadii runta la sheego ama la meeldigo laakiin cudurdeeda waxa muujin kara ninka dhalinyarada ma aha odayga halka fadhiyo ma aha maxallay odayga 60 sano ee maamulka soo waday odayga dadkii dhaxli lahaa ayaa loo baahay dunida hadda waxay u gudubtaa arkaysaa digital-kan waxa la dhahaa baraha bulshada ama aaladaha waxa lagu daraasayn karaa أفكار أما فكر كأديك قبتها كنت دراسين كرتا على ده الدنيا هذا هرمرة وحندورنا مركز دليرة قروح البلد هالكم فديدم مرحلة هذا أو كتير أما ضلكم وكتير ضلكم سيدي سوى كالكور معناها ما هاي ضلك كلا تجيو لكن نور بلو هاي تيسيا محل ماشي كي معروض قالوا بلاطو محل هاي أغبى منها أرجو حيدو كبورين يا أرجو ما نسوي استعينا وقت بدل بحيو وحيدو كبورين يا كو اسكو حرنان دليرada inay isku xirnaato ay waalidiintoodii iyo dadka hanka u wadaba ma hogaaminay inay kaga dambeeyaan talabaad waxa weeye dadku infrastructure buu leeyahay wax soo saar dad baa wax soo saaray dad baa wax curinaya dadkaas